هولم بدن بالا سومالي ورتا مانتي انتك سو حوال ودر دراي مالين سياسيات ما هنا ومالين هرمر ايو مالغاشي لكن دور شارع حوال لسه قطقي وحالي رج اضيع صاحب بدي سو هذا كده دراسة على هوش هذا سوت هاي بعد شو قا ورتا وحنا لا هي تاسوا هالكودي جني ثير جلمدوك أهد بصد يمكورال بصد يشير هنا يخشى بقاينه ورنا ما استقلنا ملا كلا وحنا لا نسياس أو كلا عيار تيجي دول جودة شيرو أما تخشى لك هلا هي هلا جودة شو هدي لا يرادا أو هلا وصعدو تاسع سنة لنا هي ملا ها halkaas aad imayo maanta waan sheegay horta arintani ilaahay fadligiis waan rabaa inaan u mahadceliyo dhamaan intii ka soo qayb qaadatay gaar ahaan asaasiyashii ama kambanigii hobby investment oo runtii markii aan isku jiijiyay deersii la sheegay hawl badan soo marnay dhiiraday go'aansaday isu soo taagay inay diyaar u yihiin inay maal gashtaan dekedii hobby intaas markaan aragnay waxaan dadajinay ogolaanay meel marinay inaan la galno heshiis degdeg ah oo ay ku maal gashanayaan dekedii hobby oo dawladda galwe la gashay waxay soo gaartay maanta inay company kale oo ka socda dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga ay la soo heshiyeen runtii kambadana way ahayd muddo iyo hawl badan oo la soo marayna waxaa ka sharaxay madaxdii halkan ka hadashay anagu dib ugu noqonmayno dekedda hobyo dekedda hobyo waa xudunta ganacsiga gobolka ama geeska afrika meesha ay ku taalo waxay maanta isticmaalkeeda ama ganacsigeedu yahay mid ka gudubsan Soomaali ka gudubsan laakiin waxay noqon doontaa mid u adeegaysa gobolka iyo deegaano badan oo dalka ka mid ah si ay la socotaan dalkaas aan nahay dariska nahay ee aan dekedda lahayn waa bugcadda ama meesha ugu habboon ama ugu dhow ama ugu socodka iyo ganacsiga wanaagsan hobyo ay ku baganta wax yar yaro maanta jira ama mashruu maanta jirtaa si uu bay u dhamaan doonta saas markaan leenahay anagu qoloyinka daana reer galmudug gobolnimada iyo siyaasadda dalka meelaha gobolka ka gala kamid maahay laakiin waxaan ognahay waxa jira inay dhamaan doonaan sida ilaahay naga dhigay oo daris u nahay oo deganahay aan ahaan doono ganacsiga iyo masaalixda iyo shaqada iyo hawshuna ay si wanaagsan u socdoonto haddii maanta ay jirto maamul talada si u maroojinaya ama si u qaldaya waxaan ognahay in la gudbi doono oo xalis doonto wax badan baa la soo maray hobiyo waxay u tahay tir dhaxad weliba reer galmudug waxa u sii gaar ah waddankaas deegaan ballaaran ayaa ku jira deegaan ahaan u degan oo reer galmudug dad aad u balaaran reer galmudug ayaa gudaha degan ee waddanka aan deeskana degmooyin iyo deegaano iyo ka mid ah deegaanada ismaamulka soomaalida ayay ka mid yihiin halkaasoo kaliya maahan galmudug oo kaliyana maahan san hore u sheegnay waxay u adeegi doontaa dekedani deegaano badan oo ka mid ah soomaaliya meelo gaar ah sheegmayo haddii ninba wax sheegayo meel walba anaga waa isleenahay laakiin deegaan waliba horumarkiisa iyo masaalixdiisa si guud waan nooga dhacaysaa si gaarna oo kala qabsaynaa dilay ila marka qolo gaar taaban mayne qoloy haday tiri uu ka kaftamayay Cabdiraxmaan tuulo kasta iyo bugcad kasta oo Soomaaliya kamid waxaan la jecelnahay horumar nabad iyo wanaag meel walba waxaan u aragnaa meeshi Soomaaliya wax u qabsoomaan oo horumar gaarta inay tahay cad naga mid ah oo anagu aan gaarnay oo aan Soomaaliya u gaarnay hobiyo waa meeshaas waxaan leenahay waaba sheegay maanta labadii kambani 77 iyo 1 hadii la hayo wax hadda ka dhiman baa aanba jirin ama yare ad kasta oo maal gashanaysa waddankan waa ugu baaqayna waxaan leenahay
ilaahay fadligiisa ta galmudug meel fiican bay maanta soo gaartay dakadigina waa la sameey airportadii kaabayaasha dhaqaalaha meelaha aan target garanaynay oo aan mar walba xoog saarinay ay ahayn dakadigina maanta la saxiixay heshiiska u dambeeyay 54 cisho kadib ayaa gacsadu lagu wargeliyeen in loo dhaqaaqayo hadii ay yiraahdo dakadii airportadii dalka galmudugna way socdaan sidadkii kuwa hadda lasoo tartankoodii lasoo bandhigana waa jira hadda socda laakiin intaas ka badan baa loo baahan yahay baahi weyn baa loo qabaa sidadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhammaan waddankana ganacsatadu meel ay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa inay maalgashadaan faa'iido waddankeenay taallaa innaga kale faa'iidi karna meel kale dhaqaalaha la gelinayo halka ayaa laga faa'iidi karaa kambanigan maanta loodan kambani sameeyey maalgelinta hobyo faa'iidana way ka helayaan dalkiina waa dhiseen amaal iyo duco iyo mustaqbal ay jiilasha soo socda looga tagayana maanta way ka tagayaan waa qaateen xoolodiina waa ka faa'iidayaan dii la yiraahdo oo waa ganacsi intaa leh marka sabab aad meel kale wax u geliso ama aad dhaqaalahaaga u fogeyso wax kugu kallifi karaa ma jiro jidka haddaad maanta dhisto oo aad lacag lagu maro ma jirto faa'iido ka badan oo aad samayn leh dekadii garoomadii iyo dhammaan waddankan wuxuu qani ku yahay baddii oo kalluumaysigii xoolihii kheyraadkii kale oo dabiiciga ahaa dhammaan intaasna waxaa loogu baahay badnaa waxaa ka mid ahaa ugu horreeya kow laba saddex ahaa dekad maanta ina ahaa waxaan leenahay meeshii la joogaba si guud ummadda soomaaliyeedan u leenahay si gaarana reer galmudug waxaan u leenahay fursadaha ka bannaan dalka maalgashada waa ka macaashaysaan meelashaysaan hobiyo way ahaatay maanta ilaahay baa nagu simay na soo gaarsiiyey sidii rag badan ay ka sheekeeyeen inta aniga waxaan arkay nin hadda 100 sano jooga weli waa nool yahay 100kii haddii wax uga dhiman yihiin aan waxba kaga dhimanayn odee oo socodka iyo hadda ay ku yartahay wuxuu yidhi 8 markaan jiray rag baa shirayay hobyo ku dhasha 8 markaan jiray rag baa shirshirayo dekad hobyaa loo shirayo waa 9 sano maalin kastana waxaan maqlaa uu yidhi dekad baa maaragtay hadda cabdixaaji aa sheegtay wuxuu yidhi awowgay iyo aabahay iyo kulli waxay ku dhasheen hobyo waxaana hayaa uu yidhi intaasi dekad laga sheekeenayo de maantay maalintaas inteedaan joogta maantay maalintaas baa ilaahay subxaana watacaala nagu soo simay inay ahaatay oon goobjoog u ahaanay iyo hirgasha maanta markaan hadaanagu faani mayno dowladda galmudugo maanta joogtay wixii loog yahay waa ka dhayihiin sheegashe haddaan anagu nasiib u yeelnay maanta inaan aan joognay iyaysan u noqonay baalkiiye weliba waxaan leenahay idinku dhigan mayno xaggaan yeelnay dhihi mayne saaxiibada kale iyo waa soo dhaweynaa markii hawsha la gaaro waxaan leenahay waxba maanaan qaban kaale aan leenahay dilayda marka taasna ku dhigan mayno waxaan leenahay meelaha la joogaba guul horumar iyo barwaaqo dekadii hobiyo way ahaatay guul insha allah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.